banaanbaxan ayaa ahaa mid looga soo horjeeda xariga cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagac oo hore uga mid ahaa jiray ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed laguna eedeeyey inuu yahay sarkaal ka tirsan xoogga goobaysa oo gobonimo dirirka oo lf oo dhowaan la sheegay in dowladda soomaaliya ay u gacan gelisay dowladda etoobiya. Isu soo baxayaasha ayaa dareenkooda u soo bandhigay saxaafadda kuwa oo madaxda sare ee dowladda ka codsaday in xornimadiisa dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxaya iyo ehelada qalbi dhagac ayaa xaalkoodu sidaan ahaa. Abaay oo la qabtay maalin arbacee afar maajo qabtay intuu qabtay ilmihiisa moogala goon waxaa oran maanta abay noo soo celsho. Oo markuu safaaradda soo galay buu dareemay cabdikariin in la dhiibaya xaqiiqatan. Muxuu yidhi anigu mawaadir soomaaliyeed baan ahay, ummadda soomaaliyeeday saahay la dhaqmin, dil iyo nololba waan galaay. Waa la jirdaray, waa la kaxeeyay. Rag soomaaliyeed oo madax sheeganayaana kaxeeyay. Eeroboodka wuu ka dagaalamay, waa la soo kaxeeyay. Raggii soomaaliyeed oo dhan meel buu iska saaray. Ugandais baa loo dhiibay, xaqanaana lagu jirdilay cabdikariin sheekh muuse asagoo mawaadila sayidina Maxamed. Waxaan halkan isugu nimid annagoo ah bulshada soomaaliyeed dhammaanteed qayb walba ka kooban inaannu dareenkanaga ku muujinno dhacdadii ka dhacday xamar ee lagu wareejiyey halgamaagii soomaaliyeed cabdikariin oo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida Soomaaliya, laguna wareejiyey cadowgii soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa. Taasaanu ka mudaharaadinaa. Dalabkanaguna waxaa weeye cabdikariin ha la soo celiyo. Dalabkanagu intaa weeyaan dowladda ka codsanino waxaweyraayay qalbidhaca oo qaranka la khayaameeyey oo loo dhiibay cadow isagoo muwaadin soomaaliyeeda shalayna ay madaxweynihii iyo ridoro ay u dhaarteen dalka inay iyagu ummadda soomaaliyeed mas-uul ka yihiin khayaamo qaran. Marka anagu yaan ka xunahay, waxaan codsanaynaa in ninkan loo soo celiyo. Waxaan ku irahdaa baarlamaanka Soomaaliya waxa weeye dowladdu labay u qaybsantaa, xukuumad iyo dowlad bay u qaybsantaa. Dowladdu waa shacabka iyo baarlamaanka, xukuumaddana waa farmaajo iyo maxaan ku irahdaa nimanka dalka u taliya. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka iyo shacabka inay dareen xoogla ka muujiyaan muwaadinkii Soomaaliyeed. Waro kala duwan ayaa ka soo baxay cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagac inuu isdhiibay in dowladdu dhiibtay. Mana jiro warar madax bannaan oo ku aadan xaalka dhabta ah ee arrimihiisa gaarka ah. Muuse Maxamuud Ciise, xafiiska magaalada Muqdisho.